maalintii shalay ee caasimadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa waxaa xabsiga loo taxaabay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka hawlgala magaaladaasi iyagoo ku guda jira hawl maalmeedkoodii shaqo. Falkan ayaa waxaa cambaareeyey siyaasi Mustafa Cismaan Magaalo oo hore uga tirsan warbaahinta Soomaaliland, waxaana uu sheegay in xadhiggaasi yahay mid aan u qalmin warbaahinta madaxa bannaan maadaama ay qaranka ugu fadhiyaan rukni muhiim ah. Runtii dhacdada shalay tole ka dhacday Hargeysa waxaan odhan karnaa waa dhacdo aan ugu bahayn oo muddo badan dhacday oo dhowr jeer hore dhacday oo xukuumadihii hore xitaa ay sameeyeen in wariyayaal ka badan 20 iyo 30 mar xitaa xabsiga lagu wada goray dhowr jeer hore dhacday. Xaaladda saxufiyiinta waqtigan lagu jirana waxaan isleeyahay waxay mudnaayeen bila sharaf iyo maamuusid iyo ogaansho shaqada ay hayaan warbaahintu. Mar kastana dhacdooyinka noocan ah soo noqonaya, xataa dadaalkooda iyo ijtihaadkooda warbaahinta waa wax maad aragtay aad aad ula yaabayso markaad u fiirsato. Maad aragtay iyagoo waxaasoo khatara iyo waxaasoo caqabada iyo waxaasoo culaysiya dowladda kolba jirta markaa dhisan kala kulmaya, haddana shaqooyinkooda kuma daayaan oo shaqooyin aanay mushahar ku qaadanin, aanay cidoo dirsanin, iyagoo ay istireen khatara fara badan leh, maalin walba xabsi ay u gelayaan, oo haddana qaranka wax weyn ka ah ayay isu direen oo maalin walba khatar u gelinayaan naftooda. Waxa ay shacabka inta ugu badan ay sameeyaan, hadday dowlad tus tahay, hadday barnaamax tahay, hadday hiil tahay ay dowladooda u hiiliyaan, waxaasi ma dhiceen, waayo waxay noqon lahayd dee shacab iyo dowlad aan wada socon oo xitaa muddo dheer bay qaadan lahayd in ummadda lagu wacyigeliyo oo loo sheego kolba wixii imanaya ama waxa la qaban doono. Laakiin iminka sikin bay sikin, daqiiqad bay daqiiqad ayay dowladda iyo dadku isula socdaan oo ay isula jaan qaadsan yihiin madaxweynahooda iyo dowladdooda iyo saraakiishooda ciidanka awaamirtooda ayay ku shaqeeyaan, qarankoodii difaacanayaan. Shaqadaa waxa qabtay inay sidaa isula socdaan waa warbaahinta. Ka soo qaad habeenkii dhaweeyday masiibadu ka dhacday Hargeysa, dadaalkii ugu badnaa ee adduunyada oo dhammi ay ka gurmatay iminka, adduunyada oo dhammi ay ka gurmatay dadaalkii, dee warbaahin baa lahayd adduunyada oo dhani may ogaateen sidana xitaa involve looguma aadeen oo loolama socdeen wixii halkaa Hargeysa ka dhacay habeenka iyo masiibadii aad ka weyneyd ee ka dhacday. Dabkay ku dhex jireen, waa daawanayseen qof iyo qof bay u daawanayseen intaa iminka xabsi ay ku jirtaaba, iyagoo oo dabka dhex taagan oo dabka ka soo dhex taagan. Waxaan la yaabanahay dad weliba mas-uuliyiina oo soo qoraya saxaafadda xeerarkeed waxa u dhigayaa xarumaha ciidamada inaan la baahin xeryaha. Meeshu xero ciidan ma ahayn, waa xabsiga Hargeysu aha. Xeryaha ciidanku halkii ku yaalaan waa la garanaya, qof kasta u garanaya xeryaha ciidanku halkii ku yaalaan. Meesha dad shacaba waa ku xareysan, dad eedaysanayaala, dad dambiilayaala, dad shacaba ayaa meesha lagu idbiyaa, lagu dhaqan celiyaa, lagu ilaaliyaa oo jooga. Askarta joogtaa way kooban tahay, waa dad dadka u adeegaya. Inta dadka u adeegaysa ee iyaga kala ilaalinaysa, ee iyaga ilaalinaysa, ee nidaamkooda xabsiga ay u soo galeen ku ilaalinaysa, ayaa dee meesha ku jira. Meeshu xero ciidan ma ahayn, xero ciidan oo ay saxaafaddu hor tagtay ama ay weerartay ama ay wax ka duubtayna ma jirto. Xamse Axmed Eid, wararka telefishka codka bariga Afrika, magaalo xabeedka Birbira.